waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay shalayta. Waxaan halkan ku baahinay in ay jiraan warar waaweyn oo la xidhiidha musuqmaasuq, kaasi oo loo geystay saadkii iyo raashinkii iyo weliba sidoo kaleeto mushaaraadkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la laqay, isla markaana ay ku caddaatay wasiirka gaashaandhigga iyo ragla markaasi la shaqeeyo. Waxaa shalayto isla markiiba markii warbaahinta ay si weyn arrintaasi u qaada dhigtay oo laysla wadaagay meel walba la isugu diray, sidoo kaleetana markaasi lala wadaagay ummadda Soomaaliyeed inuu jiro arrinkaasi weyn ee musuqmaasuqa. Waxaa isla markiiba hadlay wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna ka hadlay arrintan siday u dhacday iyo weliba sidoo kaleeto cidda arrintaasi sida tooska ugu lugle. Wasiirku waa uu iska fogeeyey dhammaanba eedeymihii bulshada Soomaaliyeed ay u jeedinaysay ee la xidhiidhay inuu asagu ka dambeeyey musuqmaasuqaasi, sidoo kaleetana lacagtaasi waa asaga lugsaday. Waxa uu sheegay in cid gaara arrintaasi lagu helay, sidoo kaleetana loo xidhay, ayna markaasi la horkeen doono maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadda markaasi ciidamada qalabka sida, oo ayagu markaasi si toosa dacwada ugu soo ogaya raggaasi lagu helay musuqmaasuqaasi weyn ee lagu lunsaday hantidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kadib markii warkaasi uu soo baxay, ciidamaduna ay si weyn arrintaasi u maqleen, sidoo kaleetana saadkoodii ay waayeen, mushaarkoodiina waayeen. Waxaa isla shalayto furimaha dagaalka soo baneeyey ciidamo fara badan oo ayagu markaasi difaaca kaga jira qaranka jiidaha hore ee lagula dagaalamay argagixisada. Waxaa dhinaca kaleeto isla xalayto magaalada Muqdisho hareeyey qaraxyo waaweyn oon la garanaynin meel ay markaasi laga soo abaabulay. Dabcan ciidamada feejignaan ayay wadeen waayadii dambaba, waxaana ognahay inay faashiliyeen qaraxyo badan iyo weeraro fara badan oo ururkay ka geysan lahaayeen magaalada Muqdisho. Isla shalayto ilaa iyo xalay waxaa dhacay ama markaasi dhowr degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo waaweyn iyo weliba madaafiic lagu garaacay goobo muhiim ah. Waxaan halkan ugu wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba wasiirka gaashaandhigga gabi ahaanba iska fogeeyey eedeymihii loo soo jeediyey ee ahaa musuqmaasuqa iyo lunsashada hantidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudaanta barnaamijkana socda qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan kuula wadaagi doonaa haddii ay tahay markaadii kugu horreysay si shargare oo la wada ka saxibtaada kale. aynu ku bilownay shalayto, waxaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed u qabsaday arrin ummadda Soomaaliyeed fajac ku noqotay oo ah in la lunsaday hantidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadday noqoto mushaar, haddii ay noqoto raashin, haddii ay noqoto wax kasta oo kaabayaasha dhaqaalaha ahaa ee ciidanka xaggiisa markaasi dowladaha naga taakulaya. Dabcan dowlado fara badan ayaa markaasi ciidamada garab taagan oo mar walba ku bixiyo dhaqaale fara badan sifo ay cagahooda ugu istaagaan la dagaalamaan argagixisada dalka uga saaraan, sidoo kaleetana ay markaasi u dhisaan dowlad markaasi ciidan tayaysan leh. Dowladahaasi waxaa ka mid ahaa Imaaraadka oo asagu markaasi dhinacna dee ciidamada wax ku bixinayay, dhinacna ka waday arbushaad kale iyo dhibaatooyin kaleeto ummadda u geysanayay iyo dowladda laftirkeeda lugaha u qabanayay iyo dowladda Mareykanka oo mar walba ciidamada Soomaaliyeed garab taagan. Hadday noqoto ciidanka danab iyo weliba ciidamo kale oo markaasi ayaa ka amar qaato, kolay danaha ay kala yihiin waa gooni, laakiin waxa kalita ujeedkoodu haddaan aragno uun waa in ay ururka la dagaalamayaan oo ay ka xoreynayaan deegaano fara badan. Dhaqaalihii intaa la eg markii joojiyeen warbaahinta Soomaalida si weyn ayay u qaadaa dhigan, iyo weliba caalamka laftirkiisa oo warbaahino fara badan oo waaweyn oo arkayay ay markaasi soo dhigayeen musuqmaasuqa dowladda lagu helay, iyo weliba in ciidankii jiidii hore ku sugnaa mushaarkoodii la lunsaday, raashinkoodii la lunsaday, sidoo kaleetana wax kasta oo ciidankaasi ay lahaayeen suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibinayay. Fadeexada intaa la eg markay soo baxday, waxaa isla markiiba wasiirka gaashaandhiggu sida uu asagu sheegay uu xabsiga geeyey saraakiil arrintaasi lagu helay. arrintana waxay dhacday uu yiri 2 toddobaad ka hor, ma aysan dhicin hadda, ama dabcan markay soo baxday arrintani la ogaaday 2 toddobaad ka hor bay ahayd, waxaana loo xidhay ayuu yiri saraakiil sarsare oo markaasi ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dabcan saraakiil meehe waxa weeye dadkii qandaraaska sida tooska loo siiyey oo ayagu markaasi u leexiyey dhinac aan ahayn dhinacii loogu talagalay. Waxaa dhinaca kale wasiirku u sheegay in ciidanka danab oo dhan aan ahayn ee ay tahay ciidan yar oo ka tirsan ciidankaasi danab ee arrintan markaasi la baahinayo ee la buungooninayo aysan waxba u jirin sida loo dhigayo. Haddaba haddii aysan jirin oo wasiirka hadalkiisa ay run tahay, maxaa ciidankii danab ee dhannaa ee ku sugnaa furimaha dagaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee furimaha markaasi lagula dagaalamay ururka ku sugnaa maxay ooga soo baxeen? Waxay sheegeen inay hanti yacni raashin la'aan noqdeen, inay saad la'aan noqdeen, inay quri xabar la'aan noqdeen, in wax kasto ciidanku u baahnaa ay waayeen, in mushaarkoodii ay waayeen, in wax kasoo dhaqaale soo gelayoba ciidanka ay jirin, gawaaridoodii shidaal ay ku shubtaan ay laayihiin, sidaas darteedna ay uga soo baxeen. Weliba arrintaasi la xadiyey
oo xalay suuqdi dhexe ciidanku ay ku laabteen dhamaanba deegaanadii ay shalay ka soo baxeen isla xalayto ilaa iyo shalay galab magaalada muqdisho waxa ka dhacay weerar waaweyn waxaan shalayto halkan igula wadaagay in ciidanka بوليس ملتاريا مركز كاول قلم مقالة مقدشة أمنية السوقية إنه نهي وحيابها أي مقالة ذا سكة قبتين هذه أي نقطة إن عيال وراء صاف جرين هذه أي نقطة إن أورك مقالة كله ما ليس نية قرحية فلية أي فشليان وإن تاسو قرحوا مقالة اللوجي سنها ومض لوح سوق لها أي كهر تجين أيضا كاسي إن مشار لان أيه إن سار لان أيه إن دقاله دولة الإمارات كي كوب حني سي كجوجيس إن أيضا كاسي ويا أيضا فربضا وقاري قياس تصير لشيء طبعاً يتضوكم واسكري طبعاً طبعاً يتضوكم هذه بديه لكن انت طبعاً وحي جوغا المغالدة المضيشة يدافع هذا وحينا إلالنا يعني أمنق المغالدة ونبنا هاي وايدي دماء الواضي بلودي ودن بيسيبة إنو سوونا كسناني ولو وقراحية يرير يوارر قاد ما اسكد عيان لكن وحي هرئة مشاقضة هيدي المشكلة هيدي كد عجرتي المغالدة إنا يراتي إسلامة كان السبب ويهين يعني لنا الله كسكو إن عيدا ماذا ومركاسي قاضي een hawlgallada furnimo oo markaasi ay shacabka Soomaaliyeed ugu heelinayaan ciidankaasi hadaba waxa gabi ahaanba laga jirtay mushaarkii waxa laga jirtay raashinkii waxa laga jirtay saadkii dawladda Imaaraadka ku bixinaysana waa iska joojisay waxayna sheegtay in ciidankaasi wixii ay ku bixinayso dhanba dad gaar ah ay markaasi ay musuqmaasuqeen hadaba wasiir TikTok ama wasiirka Gaashaandhiga waxaanu nashalay in looga yaaday baarlamaanka in uu arintaasi wareysi ka bixiyo محكمه دقه ايدن كقلب كسيده waxay la wareegtay dacwadaasi sida uu sheegay wasiirku laakiin isaga laftirkiisa lug ayaa ku jirtay maxkamada waa la soo taagi doonaa sida bayaanka ay maxkamadu soo saartay ku cad een waxaa dhinaca kale to een wasiirku iska fogaayay dhamaanba eedeymihii asaga loo soo jeediyay ama markaasi ee umada Soomaaliyeed ay dusha uga saareysay ahaa in asaga madama wasiirka Gaashaandhiga oo dhaqaalaha dhan ku soo dhacay inuu ahaa wasiirki ciidamada ee hoos tagayeen in dhamaanba dhaqaalahaasi وأسألكم مقيم وحوشاقي إن إجران داد كالاتو أو سراكيل يقولي ما يسكو جرى داد سرسارة أما جغوين سرد دولد كله أولنا كل دولد مدحوين حسن شاق محمود إن أي يغانا لو كل يهين سيدو كالاتانا أرنتان أي لا سميان أما دمعان أي كجران كيسك إن وعن شرعينا لو ذاك هالكم إن متك مدى حاسس كم مدحوين حسن شاق محمود إن أي قندراس كم قحرنا أما قرار دا قندراس كعيدا مدر هاشين كوضو قنبا أي يدا مركاسي وهوسي مالي أي يدا طبعا مرصوح ردنا مرصوح محكمتين دونا إن طبعاً مجرد عيد شعبي كوين لكن مركل فيريو مدحوين حسن شيخ محمود أو واحد كسته إسق يفهم الكيسكو كوبي وقت كان دونتا إن نكتسم محلدي جري لونصتي هنتدي ومضى أما هنتدي عيد مضى إن المحكمة لسه تابو وعربي مركل سيب كهذا إن إسلام كان أد مدد إن ومضى صوماليد أي سوين إيش أو واحد سكيس كاسي عيد مضى هنتدي على الغول نص ماسقي أسدوا كرتال الغول نصدي مشاركة عيد مضى aan ognahay in ay mar walba maxal jiray dibana u yihiin in yani difaaciid umada Soomaaliyeed dabcan markasta waxay joogaan furimaha dagaalka roob ayaa ku daayo qorax ayaa ku dhacayso heer kulka hawada waxaan ognahay ama markaas qoraxda ee dalka Soomaaliya inay aad u kulushahay oo mararka qaar ay gaadho 40 iyo waxyaabo lamida een waxaad moodaa in arrimaha musiibadooda la tahay een dabadeed waxyaabaha ka soo korna qaybaha dambe wararkeena ayaan idin kula wadaagi doonaa tan iyo intaan mid ka xiga ku kulmi doono xidigta sidaas iyo baan